wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland Saliban Yuusuf Cali Koore oo subaxnimadiisa ka soo kicitimay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa soo gaaray magaalada Gabeelay caasimadda gobolka Gabeelay ujeedka safarka wasiirka ayaa la xidhiidha soo indheedheenta ilbiyoodii ay wasaaraddu ka qoday deegaanka Bator ee biyaas iyo Gabeelay si uu u sii kordhiyo biyo soo saarka bulshaduna ay u helaan biyo ku filan soo kala wasiirku waxa uu kormeer ku tagay ceel kale oo ay wasaaraddu ka hirgelisay banka mashruuca Wajale oo markii horeysay la qoday lagana helay biyo macaan intaas kadib wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa barasaabka gobolka Gabeelay mayorka magaalada Gabeelay gudoomiyaha Wajale maareeyaha wakaaladda biyaha iyo madax dhaqmeedka gobolka Gabeelay ku wareejiyay mashiinkii saddexaad ee bil gudaheed ay wasaaradda ku keento gobolka Gabeelay taasoo la socdaan qalabyo kala duwan iyo bambooyinkii ka caawin lahaa biyo soo saarka ugu horreyn waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saliban Yuusuf Cali Koore waxaan isleeyahay qalabka iyo ceelasha hadda Bator yaalla Gabeelay waqti dheer bay ku filay hadii sistemkeeda dhowr iyo toban sannadood hadda soo socda way ku filan yihiin waana qalab ahaan qalab soo jeensanaya ma intaan qalabku soo jeensan unbaa loo baahayaa in ninku ka faa'iideeyo oo uu dabeedna horumar badan ka sameeyo oo uu fahmo in waxani ay wax u baahan dib u habeyn oo matooro berri loo baahnayo loo baahanayo sameersima loo baahlahaad oomiska loo baahanayo ilaa uu ku fikiro inuu ceel qodo isagu kaydkiisa inuu ceelasha qotoobadsado tisisoodii waxaanu hadda lacagta u gelinaynaa waa sidaa wey lacag kaloo laleeyay wasaaradda uu soo transfer gareeka marka waxaan rabnaa inay Gabeelay isku oo hantida la wareejiyo dadkana wuxuu noqoto ummadana wuxuu noqoto Gabeelayna waxaan leeyahay kolley siyaasi baan ahay dee maalinta aan rogisayno baad ogaan doontaa soo kale waxa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Gabeelay maayorka magaalada Gabeelay gudoomiyaha Wajale barasaabka gobolka Gabeelay oo wasaaradda biyaha Soomaaliland ku bogaadiyay doorka ay ku leedahay helitaanka biyo ku filan bulshada maanta run ahaantii waxay noo tahay maalin aad u qiimo badan waayo annaga waxaana soo gaadho dhammaystirantay deeqdii ugu ballaarnayd ee wakaaladda biyaha soo gaadha deeqdii ugu ballaarnayd ee wakaaladda biyaha Gabeelay ay hesho ayaa maanta soo dhammaystirantay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Koore oo run ahaantii ballantii u qaaday maalintii aan xilka la wareegaynay ka dhaweeyay dhammaystirayna annagana xilkaana saaran iyo kaa awoo miisaanka badan leh ee maanta qalabkaasi uu na saarayo waxaan aad iyo aad u rajaynayaa oo aan ku dadaali doonaa inaanu ka soo baxno oo aan waajibaadkana saaran annagu la gudanno waa hanti badan runtii oo qaran ku leeyahay iyo mas-uuliyad badan waxaan ballan qaadanaa aniga shaqaalahaygu inaan mas-uuliyadda insha Allah ka soo bixi doono waxa kale oo arrinkan naga caawinaya baahidii biyood ee badnayd ee gobolkan taalay runtii waxa halkan Bator nicma taala nimca biyood baa taala intaa maanta aan arkayna maahe in ka badan oo weliba biyo soo saara ayaa loo baahan yahay ceelo la qodaa loo baahan yahay dadka ku gadaaman iyo bulshada ku gadaaban dhulkani aad bay u ballaaran tahay waxa weeyaan ilaa 30 kilomitir oo isku weera iyo halkan u tahay il biyood marka waxa yaala maanta waxa la qabtay iyo ceelasha meesha yaala iyo kaydkaasi aan la soo baxnay weli ma dabooli karayo baahida meesha taalla waxaan wasiirka ka dalbanaynaa weliba sidaa inuu noo kordhiyo qodaalka ceelasha si ay u daboosho baahida jirta waxa intaa noo dheer gobolka marka la eego halkan waa halka la isugu yimaado marka abaaruhu dhacaan ilaa bari ilaa galbeed baa la isugu yimaada hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahayba waxa weeye waa halka lagu fakado marka kasekoo culayska deegaanku leeyahay waxa u dheer inta Soomaaliland ka gees ilaa ka gees halkan isugu yimaadaan abaaraha maanta halkan runtii waxaanu goobjoog ka nahay deeq qalaba oo wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu ugu deeqay ceelashii Botoreed ay ka cabi jireen degmada Gabeelay Geed Ballaariyo iyo kormeer uu ku soo marayay ceelkii Cusbaa ee madaxweynaha Soomaaliland ugu deeqay in lagu kordhiyo xaaladda adag ee biyaha Botoreed iyo sidoo kale ceelka Wajale laga wado oo isna aynu qorsheyna Ilaahay idinkii inuu wax badan ka tari doono biyaha
runtii maamul ahaan waxaan aad iyo aad jecelahay inaan ugu mahadcelino wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo muddada uu joogay waxtarkii ugu weynaa maaha un waxtar waxtarkii ugu weynaa weeye ee wasiir wasaaradda biyihii waxa weeye ka sameeyo ceelasha botoreed saddex jiin oo kuwa kaaad maanta u dambeeyey aad arkiseen uu ka mid yahay laba bam iyo qalabo runtii caawinaya oo saddexduba wax weyn ka tari doona ceelashii hore ee jiray. Waxaan halkan mahadweyn uga soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda biyaha Saleyman Cali Koore oo runta marka laga hadlayo dadaal fara badan ka galay sidii uu u keeni lahaa qalabkaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagana Ilaahay waan ugu asturay labadeennaba bar bilow baynu ka wada bilownay. Markaa guushaa horta waxaan kugu leeyahay hambalyo in maanta mashiinadii baaliga ahaayee dowladda hoose ay la tacaalaysay maanta iyagoo dhoosha ka istaarmaya aad halkan noogu keentay saddex mashiin oo qiimo badan oo ifika ah laba boqol iyo afartan kv ah iyo mid boqol iyo lixdan kv ah iyo bamamkii. Runtii waxaan qabaa in mas-uuliyaddaasi ahayd mas-uuliyaddeeda qaranka u haysay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ahaa ku jiray brioritiga in biyaha la siiyo ayay qayb ka tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo maanta aynu kormeer ku soo sameynay laba ceel oo runtii xilligii jiilaalka lagu jiraa labada ceel ceelka halkaa ka muuqda waxa inoogu deeqay madaxweynaha muddo ka yar saddex wiig gudahood baa lagu qoday runtii isagana biyihii waa laga helay culayskiina bad buu qaaday. Ceelkaa kale isagana magaalada Togo Jaale banki laga sameeyey isagana waynu aragnay taskiisii weli ma dhammaan isagana weli wuxuu ku jiraa tijaabadii buu ku jiraa iyo qalabkiisii weli isagana waxaynu ilaahay ka rajeynaynaa inuu isagana baahi badan in laga daboolo oo biyo badanna aynu ka helno. Haddaanu nahay anagu maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaasha dhammaantayba waxaanu leenahay in asadkaana loo keenay aanu ku faraadeegno kulana xisaabtanno mas-uuliyadda gacanta ku haya sidaanu u ogaano in ay adeegii loo baahnaanay dadka gaarsiiyeen biyihii hawshii ay gacanta ku hayeen ahaa asadkii mashiinadan iyo qalabkanna ay iyaguna xifdiyeen oo aanu ku ilaalino ayaanu rajaynayna. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee madax dhaqmeedka gobolka Gabeelay. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa oo u mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta wasaaradda biyaha mudane Saleyman Yuusuf Cali Koore oo keenay qalabkii ugu ballaadhnaa abad intii ceelashaasi qodnaayeen boomka mishiinadii ka soo horreeyey oo ay u baahnaayeen ceelashu aad iyo aad baan saxaata wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Leyana in la baadho oo la helo waxaa kaloo dul joogsan ceelkii Togo Jaale laga qoday oo isagana laga biyo gaadhay oo biyahoog weliba biyo fiican inaydin aan u malaynayno. Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka guddoomiyaha gobolka degmada odayaasha shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo cid walba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir shaqo wanaagsan baad qabatay. Waxaanad fulisay xilkii dowladda aad ku jirtaa ay qaaday maalintii uu madaxweynuhu xilka la wareegay ee ahayd. Waayan la xajiyay telefishinka qaranka Soomaaliland Gabeelay.